دمر كعد كود حسي عن دمر كان نين دم بدمر أو حضارة نينا دمشن دمر وحيو ميا لسيد أنا هرب وحيو بقول لي بنا إما كان وحيو في عبدة من لساني يفقه قولي ورتو ما أنت وقول رسان هذلا أنت عم برلمان ككشري قولي دينا صحافة دينا عاد بانو السلام يا رير سومال لانو دينا عاد بانو السلام يا وحان ربائينا المركو رأي دي شيغو قد دي الله يقود رأي اللي مقعابي أهيد قد أرماء بلشدة ونسكع السلي كم يدنا ميهي سبب اجراء وقود طلباتنا وحان ربائينا ندي شيغو وان امد اوغيسيو سيدي آن مركي هرابة دمر وحبا اللوغو اقلاي baan maantana golaha gudahiisa dumar wax looga ogolay marka degaran ba ma isay Soomaaliland ku wada shaqeynayso maadaama aan dumar bacid wax u ogolayn oo positionka u damac u ka gala lagu riixayo lagu garbinayo habeenkii la soo gashay maxay tahay tashanayo oo munaafaqad hoos taala ay tahay ummadu dadkay dooratay waa dadka ummadina dooratay way nagu khasaartay tanay dadka imika jooga baarlamaanka because dad aan mas'uuliyadoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota ku xumeena adduunyada lagu ma faa'iido mana rabay inay noqoto irbadir bad ku taag anigu markaa xildhibaan aamina cilmi hadaan ahay waan iska casilay gudidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay intaasan doonayo inaan idin sheego salaam aleikum waraxmatullaahi wa barakaatuh waxaan ku diinayaa gudida arrimaha bulshada ee waxaan ku tanaasulaysaa in damac iyo on the other hand qofku hadii uu waayo يعني waxa uu isagu ku wanaagsan yahay da waxay ka fursan weydaa buu yeela marka waxan ka fursan waayay in gudida iska casila hadalka kooban ee tooyo xildhibaanada ku xumee baa la yiraahdaa marka ku xumee kama dhex kaanbayn garayn karo waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonna lagu wareero assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ee dumeshan dumar waxba uma yaala sidii aan horeba waxay ugu goolin baana iminkan waxa uu wadaa dumar ku sheegaysa markaa dumarku codkooda hasiyaan dumarka nin dambe dumar uu hadoorannina marka munaafaqad